waxaa ka soo baxaya buurtani dareerayaal iyagu aad u kulayl badan. Dambaska, daska, iyo buska ka soo baxaya fulkaanuhu wuxuu nafaqo u yahay iyo waxtar badan camuudani. Way ka badnaayeen fulkaanayaashu sidani qiyaasahan 3 milyan oo sanadood ka hor, siday sheegeen saynis yahanadu. Waxaana halkani ay ahaan jirtay meel fulkaano badan, waxaana ka mid ah xayawaanadii ugu soo horreeyay halkani ee ku noolaada baasha loo yaqaano deerada. Waxaa balaceeda lagu qiyaasaa Gorongoro ilaa 10 mayl, waxaana ka mid tahay meelaha caalamka ugu la yaabka badan leh marka la eego xagga daaqaya xayawaanka. Waxaa isku beddeshay Gorongoro jiilal badan iyo waqti dheer kadib meel hooy u ah duurjoog aad u tiro badan, balse waqtiyada abaarta dhammaan qaaradda Afrika waxaa ka jira waqtiyada abaarta. Waqtiyadaas ay Soomaalidu u kala taqaano jiilaalka iyo sidoo kale xagaaga, Gorongoro waxay la mid tahay qaaradda Afrika dhanka abaaraha. Waxaa Ilaahay kula kulansiiyaa mid kasta wuxuu u qoray halkii uu ugu talagalay abaar iyo barwaaqo labadaba. Waa meel ay ku xeeran yihiin buuro, waxaana badanaya lambarka duurjoogta halkani ku nool, waxaana loo sababeynayaa nafaqada cawska guya jiilaal ay ka cunaan halkani Gorongoro. Balse waa maxay sababta ay Gorongoro u haysato duurjoogteeda oo aanay uga haajirin? Waxaa ku sii nagaata duurjoogta sababtuna waxay tahay buuraha ayaa waxaa ka soo dagaaya durdurro biyaa oo qabow. Waa durdurro aan gudahayn xataa hadday tahay waqtiyada abaaraha. Xayawaanada halkan yimaada Gorongoro waqtiyada abaarti waxaa ka mid ah shimbirta yar ee loo yaqaano xuurcadda ama flamingo, waxay ka soo safraan shimbirahani meel aad u fog, waxaanay ka yimaadaan koonfur galbeed qaaradda Afrika, mana tagaan meelaha kale oo kaliyata waxay yimaadaan halkani Gorongoro. Waxay isku saartaan halkani, waxaanay ku soo dhalaan deegaanadooda. Waxaa sidoo kale jira shimbiro ka yimaada iyaguna xagga iyo Masar. Waxaa ka mid ah xayawaanada ka caba halkani dameer farowga ama dameer dabadeedka iyo sidoo kale duurjoogta kale. Waxaa jirta maahmaah Masaaya, taas oo odhanaysa caloolo waxay sameeyaan saaxiib. Gaajaduna sidoo kale waxay abuuri kartaa cadaawad. Ah.
ugaadhu way carari kartaa balse isma qarin karto. Ugaadhsadayaasha ku nool halkani Gorongoro ma jirto wax la yidhaahdo isku day, kaliya ata waxay aaminsan yihiin guusha, mana saamaxayaan mid ay ku helaan hal jaanis oo kaliya. Sidoo kale ugaadha halkani joogta ma jirto meel kale ka tagaysa halkani, mana helayso cawska nafaqo badan ugana wanaagsan ka Gorongoro. Waa meesha ugu habboon uguna nafaqada badan leh, waxaana ku nool ilaa 6 raxamood ama 6 qoys oo libaaxa, waxaana tiradooda guud lagu qiyaasaa ilaa 100 libaax, kuwaasoo ka kooban lab iyo dhadig intaba. Jannadan gaaban dhibaato ayaa ka taagan, waxaa isugu yimid libaaxyo tiro badan halkani Gorongoro. Walaac iyo walbahaarkuna waxau soo gaabayaa libaaxa noloshiisa. Qaaradda Afrika ee libaaxyada ugu badnaa ayaa isugu yimid halkan, waana is waajahayaan.